waxa iga soo maray runtii deenin kubahan jabo ku yiraahdo hadda saas sameeyso een xabad baan halka kaaga dhifanaya aroortii markii aan xafiiska soo galay shaqadii soo galay waxa la ii sheegay gabadhii yarayd ee islaantiiba inay guriga ku gubatay sida baarlamaanka iyo madaxweynaha ay loo doorto golaha deegaanka ay loo doorto ayaa garsoorayaashana loo doortay dunida qaarkeed taadil inta badan habsiga ku keentay maxkamaduhu waxa weeyaan oo aan anigu ogahay waxa weeyaan furin la'aanta xukunada xukunadii oo saddexda maxkamadoodba ka dhamaaday waliba muddo kooban kaga dhamaaday ayaa waxa laga yaabaa inay 10 sano oo fulin yeelan nabad ay kulanti haboon daawadayaal meel kasto ku sugan tihiin mar kale ku soo dhawaada barnaamijkeena miisaan oo maanta miisaanka aan ku saari doono anshaxa garsoorka Soomaaliland martiduna waa garyaqaan maxamed saalax oo kamid ah qareenada Soomaaliland horan oo uga mid noqday garsoorka Soomaaliland isagoona kamid ah gudoomiyihii maxkamadda gobolka Maroodi Jeex garyaqaan maxamed saalax ku soo dhawow barnaamijka miisaan oo maanta miisaanka ku saari doono anshaxa garsoorka aad baa mahadsantihiin CBA iyo xamseba aqoonyahan sharciye qaan saxufi intaba aad baan u dhowahay aad baad ugu mahadsantahay garyaqaan maxamed saalax ugu horeyn anshaxa garsoorka Soomaaliland ee uu xeerka garsoorka Soomaaliland tilmaamaya maxaa uu yahay maxaase uu tilmaamaya بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على امر الدنيا والدين ان اضبط ما سنت رنتي ان حمسه ان انشح يا انشح قرصورك مركه رنتي لغا هدليو وحي خليل لهدهي كلمه اما نظامك اما اوراهدا قرصور اما قرصوريد ان او اه ميسان وين او علوس او رنتي ان خلكيسا اي قيمهيسا روحانتي له ayuu xiriir ee raanti la leeyahay ee anshaxa ee garsooraha waxa hadii goraale nidaamiye xeerar ee iyo waliba aqoonta iyo damiirka garsooraha laftiisa labada arrimood ayaa hadii goraale waxay sugaan ee garsooraha iyo anshaxiisa marka taa laga yimaadana waxa dabar u ah oo runtii anshaxa garsooraha dabar u ah iyana shariicada islaamka waxaan ognahay dadku maadaama ay muslimiin iyana waxay raacaan habka iyo qaabka ee loogu dhigay ama loogu nidaamiyay anshaxa ee garsooruhu yeelanayo marka uu dacwad qaadayo marka la magacaabayo waxa loo eegayaa qaabka loo eegayo marka uu cid u garsoorayo ee marka uu kaligiiba yahay aan cidba u garsoorin iyo haybada iyo sharafta iyo qiimaha laga rabo ee marka uu la dooriyay ka garsoor ahaan iyo waxa uu taagan yahay intaasub waxay tilmaamayaan ama ay calaamadinayaan waxa uu yahay anshaxa garsooraha ee la rabo in uu dadka uu qaado ama dadkiis qaado oo dacwad ruunti uu qaado ayaa ruunti la yeegaya een halkan marka aynu nimaadno dalkeena Soomaaliland een anshaxa een dastuurkuna de qodob uu kaga hadlay een xeerka nidaamka garsoorkuna een wuxuu kaga hadlay de qodob ayuu raahantii uu kaga hadlay hase yeeshee runtii waxa nasib daraa inaan jirin xeer gaar ah ama nidaam gaar ah oo loo raaco la yiraahdo xeerka anshaxa garsoorka oo ay tahay in la raaco oo la raaciyo ama nidaamkeeda la raaciyana inaan raanti jirin wuxuu ku dhex jiraa uun magacaabida ee garsooraha shuruudaha looga baahan yahay garsooraha in lagu magacaabo iyo marka een la anshax marinayo oo cid gaar loo xil saaray oo ah gudiga cadaaladda ee marka hore garsooraha soo magacowda ayuu ba anshaxiisana een ka mas'uul ah een iyagaana runtii ay tahay mas'uuliyadeedu sida ay anshaxa ay marinayaan iyo wax laga rabo anshaxaasi la rabo in garsooraha la mariyay een gudiga cadaaladu ma haysto nidaam gaar ah oo dhigan oo ay raacdo ma haysto laakiin hadba wixii lagu soo eedeeyo ama lagu soo dacweeyo ayuu ku anshax mariyaa
أنا هدي أي جرسيسن هدي إن شغلة لقى تشوتشيو هدي جرسيسن هدي جرسيسن هاي إن درجات دو إن أفكار لقى لحد له أولي لحد ور أرن كاسة دي كوجفتي سبعة داسات إن ملك غير عادي إن هدي قرار نقطة إن هدي أي نقطة إن ده إن شغلة يبقى مركا لقى هكيو أما لقى تشوتشيو هذه النقطة إن هلكي وتشوجي لقى بدلو ملك اللي بدلو إذا لفت دو أنشح مرن كلا مركان أنشح مرن هاس قرصوره دو كعبان كرا أصل جد ده لفت إذا يو وقعبان كرا أو رفع عن بوك غالن كرا أصل جد دو وكل هذي كرا وحاس يعني هذا اللي جو إذا نيا إن أنا تشرين أيو رهانتي سمينيا كله بكل كرا بدنو أنشح مرن تي قرصوره هل لمريني بدنو أنشح قرصوره لفتيس سؤال شو حيقول لي جنتها إني أنشح قرصوره أي تحي إني إنه سويدي إنه مركا رنتي نظام جاره أو أنشح لما تشروا لكن شراء إني إنه ده شراء على كغاضة إنه قرصورها أنشح على جرب أبو تصالح عن إيه أذابته رنتي لجرب أبو إنه ما دام هو قرصوري هاي كرسي قافر ليه قرصورك إن لو راعوا وحنو كغاضة إنه أو إنه كغاضة إنه هذا روحان تشراء على صالحان هذي ده هلكو جابتو فريستو قرصوره وأجاب ضدت كون حيسا عيد ولا بعد ده أي أركي كرتو ضدك أسميهن أركتها إن من عيد أسميهن قرصورها وحياة بدن أورنتي وباهن أنشحه وباهن هذي أي نديس وعش سير دحك لنا وباهن إنه سيفا فاهنو oo dhacdooyinka dikoleba intaan anigu hadda de garsoorka ama bahda garsoorka aan la shaqeynayay aan rohantii aan ko aan ka haaman ku dhex jiray wax badan ba rohantii u baahan in dib loo eego in aan shaxa waxa kamida runtii goobta fadhiga iyo sida qof ee garsooruhu u soo fadhiisanayo iyo waxa yaala inay intuba u ahaato mid degan keen karta inuu garsooruhu ku noqdo een soo jeedin karta garsooraha inuu dacwad laba dhinac ee ka dhageysto waxa iman karta een agabka iyo qalabka hor yaala inay saalax u yihiin ee lafteeda in uu goob uu dhex ku dhageysan karo een inay tahay oo buuqa iyo sawaxanka iyo qaylada iyo hadalku intuba ay raantii ajireen sidoo kale waxyaabaha runtii aan ku arkay ee garsoorayaasha waxa kamid ah oo runtii arintan anshaxana u dhigan asal waxa ah in garsooruhu soo jeedo markuu dacwada dhageysanayo asal waxa ah in garsooruhu soo jeedo si fiican u dhageysanayo baahiyaana jirin wax dadajinaya aanay jirin wax dareenkii iyo soo jeedkii ka wicinaya aanay jirin waxa marka qaarkood arkaysaa nin qareenaho telefoon ku soo dhacayo telefoonkii tuu qabto wali hoos uga la hado sax ma aha inuu garsooro anshax ilaaliyo niyi nidaamka waa mid garsooraha laftiisa aad arkaysaa uu gaahay haddii doono telefoon ku hadlaya ama ka qabanaya ama sameynaya taas anshax runtii nidaamkii meesha looga baahnaa raantii ma aha walada maamulka xitaa gudoomiyasha oo kale haddii aad aragto dee maamulkii bay ku dhex wadaa iyagoo dacwadii la dhageysanayo ayaa maamulka lagu dhuxdaa waaran buu saxeeyaa saban buu saxeeyaa warqad kale oo qaraar loo laga yaabo inuu saxeeyaa dacwadiina uu dhageysanayo runtii waxyaabahaas oo kale waxay u baahan yihiin in aanay ku habboonayn anshaxa garsoorida dacwada ee labada dhinac intaas oo sheegaan hadda anigu dee arkay ee tilmaamayba runtii waxay lid ku yihiin dhageysiga iyo soo jeedka garsooraha ee inta uu dacwada ruuhaanti uu qaadayo intuba lidbay ruuhaanti ku noqonay way jeedinaysaa garsooraha dareenkii uu ama qareen ka dhageysanayay ama uu dhinac ka dhageysanayay way jeedinaysaa markuu ama telefoon qaato ama cid la hadasho ama uu cid kale u jeesto ama dee maamul kale ay soo dhex galaan ama cid kale uu soo galay dhahdo ama baxay dhahdo waxaasoo dhig waxay jeedinaysaa runtii dadkii aan soo gaaray anigu markii garsoorka joogay mamnuuc bay ka ahayd in cidii xataa dhaqdhaqaaq samayso in ay xataa telefoon baad sheegaysaa ayadee qofku uu mugtay marka hore uu garsooruhu oran jiray war cidda aan dhageysan karayno iminkaba hayska baxdo inta halkaa la fadhiyo may ogolaan jirin raggiiyo runtii aan anigu soo gaaray garsoorka dee hargeysaha ku soo gaaray may ogolaan jirin dhaqdhaqaaq iyo wax kale toona ruuhaantii may ogolaan jirin marka taasu waa fadhiga waxyaaba badan oo anshaxa ku jira ayaa jira oo fadhiga dabadiisana ee ruuhaantii ah
oo de inuu dadkii dhex galo kabida inuu de kub la falgalo dhinacyadii dacwada iyo dadkii kale ee bulshada dhexda inuu la falgalo iyana waruutii anshaxay kamid tahay oo in looma banayn garsooraha inuu bulshada ku dhex milmo sida daraadeed ba xukuumadda markaa waxa waajib laga dhigay in wax walba oo garsooruhu u baahdo dhaqaale ahaan maaliyad ahaan imkaaniyadka laftiisa ee dad qof uga baahan laha oo dhan in loo furiyo meel loo dhigo oo loo diyaariyo ayaa loo baahday wax si aanu sabab aan uguba baahan bulsho ama dad u dhex galo ayaa gaar looga dhigay in garsooraha raati loo sameeyo marka waxaa laga mamnuucay runtii oo loo diiday oo anshaxna ka mid ah inuu xataa cid la shuraako noqdo la shuraako noqdo oo ganacsi la sameeyo la sameeyo la fariisto sharciyada qaarkood xataa mararka qaar waxa leeyahay xataa inuu la kaftamo oo ay xiriir wada yeeshaan oo magaxii soo wada fariistaan ayaa xataa la xadidi haa inaga wadiga arkay dee maxkamadaha iyo maqaaxiyaha iyo meheradaha iyo meel uu weyno runtii waan fadhinaa taasina hay'adda garsoorka garsooraha runtii ma Gariiqan Maxamed Saalax dad badani ma fahansana hannaanka ama loo soo xulayo garsoorayaasha sida maxkamadaha degmada maxkamadaha gobolka Rafcaanka iyo maxkamadda sare taa waanu iman doonaa laakiin ka hor garsooraya noqon karaya bal haddii aynu bulshada lafteeda aynu dib ugu iftiimino garsoore yaa noqon karaya shuruudaheebu ku xidhay xeerka garsoorka Soomaaliland runtii waa laba qaybood oo maamulada magacaabidii iyo soo xulidii midna waa shuruudihii garsoor lagu noqon lahaa haddii aan halka ku yar hakado runtii sida aynu wada naqaano laba system baa la raaca marka garsooraha dee la soo magacaabayo ama la sameynayo dunida qaarkeed waa la doortaa sida baarlamaanka iyo madaxweynaha iyo loo doorto golaha deegaanka sida loo doorto ayaa garsoorayaashana loo doortaa dunida qaarkeed miisaanka iyo culayska uu leeyahay dartii ayaa runtii loo doortaa meelaha qaarkoodna dee waa la cayimaa oo waa la magacaabaa oo madaxweynaha ama madaxweynuhu cid u igmaday ayaa magacooda labadaas siyaabood buu hadii gooraale garsooruhu ku yimaadaa shaqada garsoorka halkaasaad ka garan kartaa inuu dee culayskiisa in ay tahay aanu shaqaalaha dowladda iyo xukuumadda iyo howlaha shaqooyinka kale dadku qaban karo inaanu la mid ahayn halkaasaad in ruhaantii ay ka muuqataa marka innagu taynu qaadanna hadii gooraale waa in la magacaabo garsooraha laba siyaaboodbana waa loo magacaabaayo qaar madaxweynaha magacaaba oo marka shuruudaha dastuurka tilmaamaya la raaco ayaa in madaxweynaha magacaaba wuxuuna magacaabaa waa garsoorayaasha maxkamadda sare garsoorayaasha maxkamadda sare ayuunba magacaabaa dastuurkana sidaa dee tilmaamay qaarna waa qaar ay magacaabaan cid uu madaxweynuhu u igmaday oo ah guddiga cadaaladda marka aynu Soomaalilandna ka warramayno guddiga cadaaladda ayaa waxay magacowdaa garsoorayaasha darajada hoose ee maxkamadaha Rafcaanka ilaa gobolka ilaa degmo iyadaa u xil saaran inay magacowdo guddoomiyaha maxkamadda sare dabcanna guddoomiye ruuxaantu ah inta xubnaha ka kooban xubnahaasda dhammaantood waxay ku wada magacaaban yihiin digreesto madaxweyne ayay iyagu laftoodu ay ku wada magacaaban yihiin marka iyaga u xil saaran magacaabidda runtii shuruuduhu waa wax isku dhow maxaa wax kan sare ahaato ama kuwan hoose ahaatay waa wax isku dhow iyaga laba qaybood qaybna waa habka loo marayo magacaabidda qaybna waa shuruudaha looga baahan yahay garsooraha ee la magacaabayo saddex shardi baan isleeyahay baa xeerka ku yaala oo aynu kasoo qaadan karaa oo ah inuu Soomaalilandar yahay in Soomaalilandan ah inuu yahay ahaa da'da hadii goraale shardi lagaba dhigo laakiin sodon jirin oo inuu 50 iyo sodon wixii ka weyn inuu noqdo ayaa waajib ah walaalde sameeyay marka da'u dhamaadihiina ma jirto da' dhamaadihiina ruuntii xarka inoo ma taalo oo hadduu todobaadka gaaro xitaa su'aal hadii uu iska garsoor ayuu noqonayaa marka
دائن سومالاندر كاسو شردي أو شروطها اللوجو بهاي قرصورها أيك متهاي وحلوجو بهاي إنه أقون لي هنا شرط لبات ويانو يعني أقون هرتشا مع ذيلا أما وحدك ما أي يعني شرط سبردين وكهيستو هواي رجنيمو هناك قرصور وهاي رجنيمو هذا يقول المحكمة تسرع أي لا سمي لكن قرصور ياش المحكمة هوسة خبرته دو وين السنة تابرة سوقتها سأسأل نظام كرسور كوتو الله أقول تقول نظام سنة خبرته إن سوقتها كهر إنتاني كرسيك كرسور كإيمان إن السنة سوقتها أيها لوني لكن مركب أي محكمة سنة تكتو أيها الوحيد أي شردي قاه إنه طبعاً سنة أو خبرته هايستو أما حريرة ليك سوشيقي أما غريني مك سوشيقي أما كرسور كسوشيقي تواصل الخبرة إلى المحكمة سلمك وتجيء وهايستو شرط دقة صدق هذه وأن مهم سنة مهم كهنا رمتي وحويا إيه سؤال شيء هرنا لحد إذا وحويا إنه لي هي بشدة دحية أخلاق صوبا إنه بشدة دحية كل هي أخلاق صوبا كلمة ساسة وقرنتها هي إن حركة روتينا ساسة وقرنتها هي بركاس صدق الشرط دي وجو مهم سنة لا رانتي بركا لا اللي هي شروطها القصة أصلا ينكره إن رمتي وتسويا شروطه بدن بعد ما طبعاً قد بتبيسو دجناشيها جو ودن كلفتي سرنتي ده ما موقته سمعلان درون بارهانتي موقته دقة وكتي كرو ما يرنتي يعني ما كمان موقته حرك وبكبشرتو وحياة بدن أورنتي وباه نيد إن حرك لغو سجورة لغو سجا رهانتي ده ما موقته رنتي ما شرتو meelaha qaar kood hadii aad aragto ama xeerarka kale ee meelaha qaar kood hadii aad aragto shuruudaha ugu adag ee waa shuruudaha inuu aqoon diineed leeyahay marka dad muslim ah uu garsoorayo shariicada islaamka inuu aqoon durugsan u leeyahay shuruudahay raanti ka mid tahay deenagu taa kuma dareenay waxaanu aqoon jaamacadeed uun raanti ayaynu nin marka kuwaas iyo kuwa kale ba way ka maqan yihiin oo u baahan باهنا اللغة بروتي إن دكتور صور كشروه ليه س أي روحان تي أكمل نقطة إنه كحل ده رادار ما شرع هذا عقابته مدنية كي برامج كنا نقصي عندنا إن كريقان محمد صالح وما تصنت هاي كرسوره تدويني بل فسر هذا نضحك قصي إنه هنن كيف لقصوح ولا يسقاب اللفتيس؟ قرصوريال شدد ويني رنتي وقرصوريال لقى كانوا برشدة حديدة. وحنا لقصوح شاء ون سد حارك نظام كقرصور كوت المام يوم وحنا لقصوح ده خبرة دودا أقوناد أي برشدة وليهن. هي خبرة النقن أي برشدة وليهن. يقال لقمة شرديو إن أقون وليهن شروع ذا يو قوانين ذا يو أرمهاس إن لكن إنه تدوينه حكيمي وأركت تدوينه ستو أيام بروانتي الله سميا وسارة عدالة يا روانتي لصومريا وسارة عدالة يا مركا ساكو كانت هذا النظام كإنه ده إنه ده جيوية مركا قرصوريا شد تدوينه هو حي ككاليان جاي قدوميها كيساس كعلوس حد جود توقع سنو كبدني هي أي ككاليان أو أي كتدوينه هن أي دعوتها ولا دقيستان وأنا غيب كم إذا غيبها أي محكمة ده قبل كل هذا هاي ودور غيب دوي يعني غيب تعادي هي غيب تتشجع أي الله إلى هذا مركز قرصوريا شدد وينه هذا يقول له وحكش غيان غيب تتشجع أي روحانتي كش غيان محكمة رفع عنك سلطة لما ذا أي روحانتي أيولا هذا هاي وقرصوري يوجد قرصوري دوينه بأيولا هذا هاي قبل كنا والله وقرصوري دوينه يقدر يبيها marka kiisaska noocaas oo kale ay qaadayaan hatta ku caruurta iyo koob kale oo ay deegli karaan way raanti way jiraa laakiin sida caamka ay la yaqaan ee waa garsoorayaal dadweyne oo bulshada ka yimaada oo wasaaradda cadaaladu ay dhinaceeda soo marta waa ay maxkamada oo soo dirto saasay ku yimaadaan ee raanti marka maxkamadana ka qayb qaata garsooraha laftiisa مرة عبا شكا موجيان باية جرى دين عيادة ودعودة وهايو هنان كيبا الله دوري كريا أو تلمامي حيركا قرصورك سمال الله قرصوري عشا ددوينه دي وقرصوري اسكام ومامول مامول كود أمبا لغا دوري كرا لكن سيدا نظام كان نوغو قراني وحوي سيدا قرصوري الله دوري كرا أيو مبا إيغانا دي الله دوري كرا نظام كاسا دي ويا الله
وفردي وضع السعودة وبالن بالن وضع السعودة بنال وضع السعودية يعني مركا بيقول لك دوري كرا قل صراحة تدوينها وحلوان كرا دعودة دحك معها ده نساسا ده لو بدل كرا ما دام قدوميه تشوجنا قدوميها اللي جوس عصينة يا قدوميها مركا بدل كيسي مركا إن روانتي كين كرا أسبابها لكن لو قدر يوا إن قفقة لجهلا وأسبابها اسمها كم أسبابي هي كصورها بل قدري حفيز كحيري لين تبل قدري أيوم بقية جنا لقدر كرا هدي دين حكيه دعودي قراوة هدي أي شرتو هدي أي دناين أيان ودين قاري أي كجشرتو ومثل حد قاري أي روانتي هي كجشرتو قراوة دو ودين عيادة مت كم إذا أي ليلي هنا أكله إن هدي شرتو وحيابها صوك على أي لغو دوري كرا أيوه أنت دي قوضب كي حيارك النظام كرسورك وقوتها اللي أما حيارك هبك عقابت وقوتها اللي لغو دوري كرا أيوه بايقنا روحانتي لغو دوري أيوه يستفاد أي ستابة سفاق رسورة قرصور يال دادويني ويان مادام قرصور يال دادويني هنا دي ساقابك اللو دوري أيوه باي با قرصور ياشب اللو دوري أيوه بايقنا لغو دوري كرا إن كبدان دوري لباتن سنوات بعد واحدة قرصور كسومالي لان كده حجرتي مراد يقلفتو ذاك مذا هذا قرصور صانو قطعي قدومية أبهايد إما كان واحدهاي قريقان مضح بنان بالوحيالي كوغولا ياب كبدان كسابسان أنشح قرصورك أدوكو الله كولانتي حاكم إذن كحوز كرنا والله رواب رنتي بدان أنا قول سقال إيا سقاشن كيبان بلابي قرصوركا كون وأنا ماذا حضيدي؟ دس دنيعي كله أيام مركا شو دبت استعجل؟ ودبت هاجي مركا دنيعي كله. وعي. أنا ولا سوي من ماشي. أنا كنا استعجلنا. وعي. سقي هو ماذا حضيدي الهكر وفرنيا؟ وحي قال حضيدي أنا وكيسكي. روتي هو موقف أذو لبضن أذو حي الحرجة. مركي أنا أشيا جان كوري وكان دنيعي كلهنا. روتي آديات. يعني الدرين ده لبلاً أي جاري ونحي وديدي ودي مكتي ده وغادم وعي ده سجى نمبر كي هراء أول بيجو صغرى ده سجى بدي كيس كوي يعني ده لو ودي قفشي ليه كيس كي بقى يقبلها مركي ده سقف كوكو كل صوران كرا مركي ده إنك كاس ريب وكاله هذا كيس كي دنيا كنا كتشوف ده كل صوري فلان تكو بقى بكرة كواسي يكو كبدن با روحانتي way soo martay oo aniga ruuhanti way soo martay waxay soo mareen in la xukumayo oo le war xukumeeyay dadji xukunka idadji wala dilbaan ku xukumay way xukunka idadji lehna ruuhanti way soo maray hal yaab kale ruuhanti iga soo maray ayay ahayd marka khaladaad badan oo ruuhanti bulshada xageeda ka timaadaana oo ruuhanti garsooraha laftiisa la yaab kulihiina een bulshadaanti way jirtaa oo marmarka qaar kood doosoranay saaba bulshada lafteeda ayaa qayb ka ah marka qaar kood in waxyaaba aan caadi ahayn ay maxkamada dhexdeeda ay ka dhacaan runtii way qaybay ruuhantigeen oo waxa suurtagal ah in qofku ay sooran garsoorahaasi daacad buu kiiska u galeeyaa hadii aan siyaabo kale ama meelo kale soo marin
داعد بوجل يوين أنا سأربا الدنيا الرلاب أما دون الرلاب أما سكلا أما هدية كلا أما وح كلا أما عيد كلو سؤالك سؤالات كلا أما عيد كلو كسر رئيس أو سمر أما ما ديم قرنس وحياة بدن ورتي دعوة قوة الصورة هي اللي جايها بإن روانتي لولا يماد أنا أقرأ صورة محكمة تشوجا أيننا صاحبنا هي مي نبوا كسعودا نك يمشي كسبا كودا شرها هنتبوا كسوق هذا هنتدوا حيقول يبوق قد حديثي يمشي قد حتى مركا دياله هم وركانوا يرى سيين وحري هبل بيسو ديب يلا حري ولي بقى حري قلو حري هبل بقى رانتي سو ديب مركا برشاب بركا غار كود شرطا اي ايقو اي وحيا بهي غار كود ايكو قلينية وحنا عصوص لا شيخ دير البان وطي انقر صوراها وتقون لطشاضي نود ما توين بدن بشرة وكورو إن قصور كتير حيا لا ده دو حقول يورني واحد باهن تاي ده إنت إنت أتكيسن كرتو إن هذا قصور برشة دي وكاب بدن أمد ده عن كاسو قلا يمد حن كاسو قلا يمد غريب كو قرا وكو سو قلا يمد سكلو كو سو قلا إنتوا ولا مركا ده سو قصور ولا فتيس برشة سجل على الكرابة روانتي سكير marka waxyaabo badan iyo waaye badan ba qofka halka jooga kala kulmaya inta garsoorka ruuhanti joogo ee ruuhanti ku dhex jiray markuu garsooray wax badan ba runti kala kulmaya oo uu runti la kulmaya in maxaad sleedahay ka garsoor ahaan inta badan dadku marka ay de waxa kala duwan sida maxkamadaha ay de garsoorka oo kaliya ba u yaqaanaan in ay hormariyaan inta badan dadku saasa weegaano cabsi bay ka qabaan waxa ku reemeysha hadii uu kiis naga gal waqti dheer bay nagu qaadanaysa bal maxaad sleedahay garsoorka Soomaaliland way ka fududeyn lahayd hadii ay hanaanka amba habka ay u mari lahayeen hanaanka ay daacwada hadda u qaadaan oo kiisaska qaar baa maraya dhowr iyo 30 sano qaar baa dhowr iyo 20 sano maraya oo ilaa hadda natiijo laga gaarin oo marba heerkii kala duwanaa maxkamadaha Soomaaliland haddana dib ugu noqdo madama oo de khabiir tahay wax badan aad u soo joogtay waxaad sidaa arimahaas wallahi runtii waxa sidaa dhowr siyaab dheebad ba arimaha loo fududeyn kara wa marka koowaad waa in garsooraha laftiisa ee aqoontiisa sharci ay dhisan tahay marka hore marka garsooruhu garan karo keyska uu qaadaya culayska uu leeyahay ma mid fudud ba ma mid culus waqti badan kama qaadan karto waqti badan kama qaadan karto in marna waxa weeyaan awoodaha ka sareysa iyo deegaanka ka sareysa iyo sida ay xukunka u qiimeeyaan ayay iyadana ku xiran tahay marka soo xukunka u galdoolo leeyahay waa marka soo dacwadu si jeedinto marka soo xukun galdooladiisu ay yar tahayna waa marka soo dacwadu si fudud ay maxkamaddu u dhaafto taadil inta badan habsiga ku keenta maxkamaduna waxa weeyaan waan anigu ogahay waxa weeyaan furil la'aanta xukunka xukunadi oo saddexda maxkamadood ka dhamaaday waliba muddo kooban kaga dhamaaday ayaa waxa laga yaabaa inay 10 sanoodood fulin u yeelan 10 sanoodood inay fulin u yeelan baa suurtagal ah marka qiimo ma leh xukunkii hadii aan la fulinayn qiimo ma leh xukunkii hadii aan wixii lay xukumay aanan de qaadanayno aan la fulinayn qiimo alaal qiimo waa warqad ay qalan lagu qorqoron buu noqonaya dhibta ugu badan ee bulshada haysataa boqolkiiba 80 waxay ka timaadaa fulin la'aanta xukunada oo xukunadii baan inta badan aan fulin maxkamadda sare ay tagtaa marka maxkamadda sare ka soo noqoto halkii dacwadu ay fulin kan qaadan lahayd haddana fulin baa laga bilaabaa maxkamadda oo isurtaag baa yimaada isurtaaguna dee darajo kale ma aha isurtaagu xaalada gaar ah ayuu ku yimaada xaaladahaas haday soo dagaal noqdaan oo waliba xukunka ku saabsan iyo dhacdooyinka xukunka ku saabsan hadii ay baadun ba fulin leeyahay maba dhacdo waa naadir xukun maxkamadda sare ka yimi oo aan dib fulin u gelin dib fulin aan u gelin haddana maxkamadda sare aan ku noqon aad bay ruuhanta u yarta waxa ka badbaada oo ku ama dibadda lagu heshiiyo ama ay dadku dibadda ku kala qaataan ama hawsha ku dhamaato ba ka badbaada laakiin xukun kasta oo maxkamad sare ka soo baxa iyadoon buu haddana dib ugu noqdaa markaas ay intaas oo sanadood oo dambe haddana ruuhanti ay dib u jiidataa marka hadii la yareey lahaa dacwadaha fulinta ay xukunada saddexda maxkamadood ba isku raaceen ah
ee fulin u bislaaday ah ee sabab dib loogu soo celiya maxkamadda aanay jirin haday maxkamadaha rafcaanka iyo maxkamadda sare ay isku raaci lahaayeen in aan dib looga furin hadii xukunku israaco taa waa laga badbaadi lahaa oo dadka ka yaaban ee daacadahoodii ay ka dhaqaaqi waayeen maxkamaddu way fududaan lahayd talabaadna runtii waxa weeyaan in shaqada maxkamadaha la dardargeliyo oo shaqada maxkamadaha go'raalay oo isdul fuuleeyeen een maxkamadda gobolka haddii eegto de 20 garsoor ah jooga iyagoo 20 garsoor ay ka badan joogan haddana dacwaduhu way iskorsaysay korokorada isu saarayay isu korokorada ay isu saarayay wax laga yaabaa garsoora kale inuu dhowr boqol oo kiis inuu gacanta ku hayo ayaa suurtagal ah salaahan maxkamadda sare ayaan maal weyd eegay xubeen feelan gacanta ku hayay de wuxuu marayay ay dadka badan oo laba kun siyaado ayu maray dad waxa xisaabiyay halkii garsooray imisa ku soo hagaagi kara halkii garsooray imisa ku soo hagaagi kara 170 dhoodo oo kiis ma ku soo hagaagi kara garsooraha maxkamadaha gobolku waa sidaas labada dacwadaha ay hayaan ee awooda iyo goobta ay joogaan baa kala badan yihiin runtii aad baa kala badan yihiin marka culays fara badan baa waxa ku jira in garsoorayaasha taasa marmarka qaarkood waxa keentaa in dib u dhac badan oo run ahaantii dacwadihii uu ku yimaado taasina qayb labaad ayay tahay oo dacwadahaasi runtii iyo farabadnaantooda iyo garsoorayaasha oo aan aaminsanahay inay markay sidaa dacwaduhu u badan yihiin ay ku yirihiinna run ahaantii qayb bay run ahaantii ka qaadan kartaa waxa kaloo iyana runtii qayb saddexaad ka qaadan karaa habka iyo sida ay dacwadaha loo furto ee ay u soo galaan dacwaduhu ayaa ka mid ah iyo tala saddexaad oo ah runtii aan aaminsanahay inagu dacwado laba dhexdhexaadin karo dadka oo aan wax badan ba aan kala fogeyn ayaa laga yaabaa in maxkamadaha loo sii daayo oo aan la furdaamin garsooraha waxa waajibka ay saaran u yahay markay dacwadu u timaado inuu dadka isugu yeero dhexdhexaadiyo waxaan aaminsanahay haddii garsoorayaasha lagu dirqiyo inay dadka dhexdhexaadinta sharcigu u ogol yahay tusaale qodobka 118aad ee xeerka habka madanigu u ogol yahay in ay ku dabaqaan oo xeerka ay dabaqaan hadday garsoorayaashu waajib iska dhigaan dacwado badan oo socon lahaa ilaa maxkamadaha sare ayaa dhamaan lahaa hadday culays ku saaraan dadka in ay heshiin karaan oo heshiis dhexdhexaad sameyn karaan oo ay maxkamaddu tahay inay iyadu dee samayso dacwado badan baa iman kara ana xusuustaa degmada maxkamadda degmada aan soo maray dacwado badan baa laga yaabaa oo qoys ah in aan si fudud loo dhamayn kari jirin qof gabadh iyo ninkeeda kala cadhooday inaad isu soo jiidi kari weydaa dee wax weyn kugu maaha marka waxaa laga yaabaa inaad dacwado 20 gaarayaba ku dhamayso dhexdhexaadin dacwado kalena aad ku dhamayso inaad odayaal iyo cid dee qoyska waxa moogtahay aad u dirto sidaasi labada gobolku way samayn karaa taasoo kale rafcaankuna wuu samayn karaa taasoo kale wuu samayn karaa marka waxaa meesha ka baxaya dacwado badan oo jiitami lahaa oo muddo dheer qaadan lahaa ayaa ruuxantii meesha ka baxaya taasina waa qodob saddexaad oo aan runtii aan hadii goraale kula dardaar war dadka isu soo dhaweeyay oo dhexdhexaadiyaba awoodda idinka leh qareen ma leh xiriiraaliyana ma leh laakiin idinka leh marka idinku taana sameeya taasina way keeni lahayd sabab ay dadku runtii ay ugu soo dhiirradaan maxkamadda oo ay arkaan in wax ka go'ayaan wax ka dhammaanayaan qodob saddexaad baan u arkaa marka saddexda qodob baan kusoo koobi karaa runtii in ay tahay sabab keeni karta in dadku ku soo dhiirradaan oo aanay ka nixin markay maxkamadda hormarayaan maxaad isleedahay laakiin hortaagan yihiin fulinta macnaha kiisaska amba dacwadaha darajooyinka kala duwan maray ee maanta waxa yaran amba dee fulin la-aanta maxaad isleedahay hortaagan yihiin laba arrimood unba hortaagan kow waxa ah horta xukuumadda oo runtii aad iyo aad uga gaabisa fulinta xukuumadda aad bay ruuxantii uga gaabisaa maxkamaduhu haddii ay xataa dalbay laga dalbadoba oo fulinta la dalbadoba in badan bay xaggooda oo dee awood hadii goraale fulinta markay fulin khasaba noqoto waxay u baahan tahay in nidaam iyo boolis iyo ciidan iyo dee in wixii dee dadkii lagu fuliyo lagu wareejiyo u baahan tahay marka culays badan baa dadka ka soo fuula arinta ruuxantii iyada taas horta way keentaa oo qayb ka tahay qayb labaadna waxay ka tahay hadii goraale systemkan la raaco ee isurtaaga iyo fulin ee isurtaaga ayaa iyana dhib labaad ah
oo iyadoo tiyoon garsooruhu u fiirsan oo loo dacwadanayay dacwad israacay ma yihiin maxaa keenay isurtaagan in dacwadan la isurtaago fulinta u bislaatay maxaa aankii aanta aan iman ayaa dacwadii la furaa marka waxa ahayd in maamulka maxkamadda gobolka iyo rafcaanku ay arrinta iyagu ka shiraan oo ay yiraahdaan maxaa fulin geli kara maxaan se fulin geli karin maxaa isurtaag geli kara maxaa se isurtaag geli karin iyagoo maamulka eegaya sharciyina wayo si cad oo aad u qeexan ayaa xeerka u tilmaamay waxyaabaha dacwadaha fulinta la isku hortagi karo ama 434 qolka 4434 ah 43 ha ahaado ama 388 ee xeerka habka madaniga ha ahaado ama 272 iyo 2 ee isla xeerka habka madaniga ha ahaato dacwadaha fulinta ka abuurma ama go'aanada ama nootaayoonka waxa ka abuurba fulintoodu qaabka ay la isku hortagi karaan ee waa qab cad oo xeerka noogu qoran marka inta la raaco oo qab ka la raaco ayaa waxay fududeyn kartaa in furintan habsaamaysa ay soo yiraato dadkuna kursooni marka ku soo qaataan in ka maxamed salaax ahaan kiisaskii ama dacwadihii kuugu la yaab ka badnaa ee gacantaada soo gala markasta xusuustaada macnaha aan ka bixin aad soo ran karto way kula nool yihiin ba waqti horena way dhamaadeenba maxaa ka mid ah runtii dhowr kiis baa intaan garsooraha mardhan garsooranaha mara qareen intaan garsooraha laba kiis baa aada iigu la yaab badnaa oo mid ahaan horta aanu weli xasuusteeda ka bixin kiis baan hayay maxkamadda goolkan jooga runtii dad jaar ah ayaa isdacweynayay dhaawac baa kala gaaray dhimashaa kala dhawas dhaa dhaawaceen afreebi marka ku eedaysan yihiin oo dad wada dagaalamay ayay ku eedaysan yihiin gabar ka mid ah gablaha ayaa maalinay timi waxay ugu tiri dhinacii kale wuxuu doonayaa habeennimo inuu guriga nagu gubo weyna noogu hanjabay adaa xaakinka maxkamaddii ah dee kaale oo naga qabo waxaan ku iri saldhigga kuugu dhow intaa tagto u sheeg waxaad tidhahdaa nabadgelyadeediiba khatari ku jirta iyagu markaa ha naga soo dalbadaan waxaanu dalbanayno ma laga yaabaa weli kelmadda waan xusa ma laga yaabaa inaanaan isluba gaarin bay tiri inaanaan isluba gaarin ma laga yaabaa oo fadhigaan hadda kula fadhiyaana dibba kugu soo noqon arrintaasi waa arrin aada dhib ah waanan kuu soo sheegay arrinkaasna meeshii aad geyn karto iyo halkaad geyn kartaba xaakirow gebeter oo qof weyn oo dumaro weyn in yar oo markaa dhallinyaro ana ruhaantiibay wadataa waxaaga gaban ku yidhi saldhigna siimar aruurtan aynu isu nimaado insha allah bay tiri sidii baan kaga tegay aruurtii markii aan xafiiska soo galay shaqadii soo galay waxaa la ii sheegay gabadhii yarayd iyo islaantiiba inay guriga ku gubatay inaa lillaahi waina raajicuun waa qisada aan runtii maskaxdayda aan ka bixin runtii oo mar alla marka ay soo hormarto arrintaasu waxay igu noqotaa arrin aad dhib badan ayay ruuhantii ay igu tahay taasoo kale runtii maskaxdayda kama baxdo $10 baad ku shuban kartaa $5 baad ku shuban kartaa $10 baad ku shuban kartaa $20 baad ku shuban kartaa.